ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى وحونا سي إسلام يشريع ونكسن خطبته وره وحين كسو جرنا سلسلة يتحنئها من محاسن الإسلام إسلام كوناقي سوح كمدا شريعة وشريعة ما استرن وحي إلى لسي نفت قفك مسلم كا أما بن آدم كقودهن نفت يعني قفك يا مال كيسة شرف تيسة دين تيسة يا عقل كيسة بو إلى لي إسلامكو إسلامكو ودين الله سبحانه وتعالى وسود شيء أرلاذن يكون كان إني حكمته أو لغوك على الدنبية لغوك على أمر قاته لغوك على الصعداء أو لغوك على حجمه وحي الله إسلامك حرمه وحكمه ده فساد كي يحوم أنت الله يقانو الزنا ده أما إني قبرده وتكتو نين آنو حلال هين أما نين كوينو يمادة قبر آنو حلال هين او ان مهر شرعيه انو هينين اسلامكو زينده حارانتيمينتا او حارانتيميهي وحو راعيه اسلامكو او كولاري اسبابتا زينده لغاغا هورتاغيا دمانتين سيدا اناني نين يا غابد كلا اجنبي ان اسكو غوني نكون وحا لو يقانا خلوده نبينا عليه الصلاه والسلام وحرمي لا يخلون رجل بامراه نينيانو غبر لا غار نكون وانو ميل غارا كولا غار نكون هدي ولا غار نقدو شيطان با صدخيه بو نبي غود علي صلاه والسلام اسلام كو هو امر غبر مسلمدا اني جيركيدا اسورتو او عورديده يا محاسنت يا قروخديدا اي كا قرسته رغا اجنبيغا سي كو قلوبتودو اي حنوسنايسو ee xanuunka la yiraahdo maradu shahwa u haya aanay ugu dhirin ama aanay hungurayn ya ayuhan nabiy qul li azwajika wa banatik wa nisaa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain allah wuxuuri subhana wa ta'ala nabiyahu hablahaaga ku dheh iyo dumarkaaga iyo dumarka mu'mininta يدنين عليهن من جلابيبهن شركو ذا هاستوران اما هايسكو قريان و هايسكو ددان جلبابك اي حجابك شرعيقا تاساو دو ان لقرطي ريهين دمر دورسون و عفيفادا دبعدنا آن لدبن و قفكي حنوسن اي حنونك قلبك كدعا و لايقا نمرد الشهوة اي معصيادة اي حمان شعيلك روحي حنونك اسي قلبك سكتشري aanu dhibin marku gartay inay dhowrsoon yihiin islaamku wuxuu diiday gabadhu inay kaliya safarto oo ay banaanka u baxdo nabigu wuxuu yiri alayhi salaatu wasalaam yaanay safrin oo aanay bixin imraah gabadh tu'minu billahi wal yawmil aakhir masirata yawmin wa layla illa wa ma'a hadhihi mahram yaanay bixin gabadh alla iyo maalinta qiyaamaha rumaysani meel loo socdo maalin iyo habeen meel loo socdo yaanay u bixin ilaa inuu ruux maxramkeedii la socdo mooyaane inuu ninkeedu la socdo ama wiilkeedu la socdo ama walaalkeed la socdo ama aabaheed ama maxaarimteedii kale ee waalidkeed ahayd ay la socdaan waxaa la dhowrayaa la ilaalinayaa waxaa la dhowrayaa gabadhu waa shay dabacsan ama waaqof laga yaabo dhibaatooyin badan inaan iska caabin karin sidaa daraaddeed inaan la hungurayn oo mujrimiinta iyo dadka xadgudubka ku sugani
aanay ku soo xadgudbin oo aanay hungureynin ayaa laga ilaalinayaa. Ammaankeeda ayaa islaamku sugaya, diinteeda ayuu islaamku u dhowraya, dadnimadeeda iyo sharafteedu islaamku ilaalinayaa inaan meel lagaga dhicin oo markaa waxa weeye aan lagu xadgudbin. Sidaa daraaddeed islaamku gabadha karaamada uu siiyey wuxuu dadka faray ama ninka ragga ah faray markuu gabadh rabo inuu guursado inuu weligeed iyo ehelkeeda weydiisto. Laa yunkaxu lmar'a, nabigu wuxuu yidhi ayuma imra'ati nukixat bigayri waliyin fanikaaxuhaa baatil fanikaaxuhaa baatil. Xadiid kale nabigu wuxuu yidhi laa tusawiju lmar'atu lmar'a walaa tusawiju lmar'atu nafsaha, gabadhi gabadh ma guuriso, gabadhna nafteeda ma bixiso. Gabadh kasta oo weligeedu aanu raalli ka ahayn ama aanu bixin oo nafteeda la guursadaa guurkeedu waa baatil buu nabigu yidhi, guurkeedu waa baatil saddex jeer buu nabigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Wahaadihi takriimun laha, waa sharaf iyo maamuus la siiyey isagoo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weligeeda iyo mas-uulkeeda uu bixinteeda iyo weydiisadka la weydiisanaya isaga ayaa haddana gabadha raalli ahaanshaheedana laga dhigay asal sharciya. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam lama guuriyo gabadha gashaantida ah ilaa la idan weydiisto, xataa tustaadan wa idnuhaa sukuutuhaa, rawaadkii qaarkeed wa idnuhaa samaatuhaa. Gabadha lama guursado jeeroo la weydiiyo idan, idankeeduna waa inay aamusto gabadha gashaantidihii. Gabadha carmashaa lama bixin karo, athayibu axaqu binafsihaa min waliyihaa baa nabigu yidhi, gabadha carmalka ahi nafteeda iyadaa uga xaqnimo badan weligeeda, bimacnaa way garanaysaa waxa u dantaa iyo waxa aan u danta ahayn. Walbikru tustamar wa idnuhaa sukuutuhaa baa nabigu yidhi, gashaantidii idan iyo fasax baa laga qaadanayaa in la guuriyo, la qasbi maayo. Gabadhii carmasha ahaydna waa lala tashanayaa, waxa la leeyahay ninka noocaasaa ku soo doonay ma kuu qolmaa ama ma kuu cunnamaa oo ma kugu darnaa, lama rabo. Ama carmal ha noqoto ama gashaantiiyo gabadh la afduubi karaa ma jirto. ilaahay xuquuqdaas uu siiyey shareecada islaamku, xuquuqda iyo tixgelintaasay siisay. Wahaadaa takriimun lahaa, waa maamuus ay maamuustay shareecada islaamku. Gabadhii inay u soo baxdo dibadda iyada oo udug iyo wax sanka ragga ama soo jiidanaya indhahooda marsatay shareecada islaamku way diiday, waana xarimtay shareecada islaamku. oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayuma imra'atin istacdarat famarat calaa qowm liyajidu riixaha fayazaaniya fayazaaniya. wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam gabadh walaysa soo cadrisa oo soo marta rag markaa si ay urteeda u helaan, gabadhaasi way zinaysatay baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. yacnaa wixii zina keeni lahaa bay ku dhacday oo asbaab iyo waddo ayay u furtay ama hilin bay u furtay laga soo galo oo jidhkeeda iyo sharafteeda lagaga xadgudbo. waxaasoo dhammi waa siyaana, waa xayndaab, waa digtooni, waa ilaalin, waa ka fogaansho gabadhii laga fogaynayo damaca ragga iyo dadka aan damiir iyo diin qabata midnaba aanay jirin amaba damiir nool aan lahayn diin qabatana aan fahamsanayn ama aan ku sugnayn si aanay gabadhii u damcin ayaa waxaasoo xayndaaba islaamku waxa weeyaan ugu xidhay. nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mamnuucay in gabadh keligeed guri loogu yimaado, oo nabigu wuxuu diiday dumarka aan raggoodii la joogin in guryaha loogu taga. nabigu waa diiday iyaakum adukhuula cala nisaa, waxaan idinka digayaa dumarka inaad guryaha ugu tagtaan baa nabigu sallallahu calayhi wasalam keligood. markaasaa lagu yidhi yaa rasuul allah afara'ayta alxamwa, gabadha dumaashigeed ka warran ninkeeda walaalkii. qaala alxamwu almowt, dumaashigu waaba geeri buu nabigu yidhi. sababtu geeri u yahay waa maxay? dumaashigu nin laga shakiyaya maaha, oo waa caruurta adeerkood, waa gabadha dumaashigeed, waa ninka walaalkii, gurigii walaalkii buu soo booqday baa la odhanay. xuma hadduu damco ama ruux naf ahaan uxun uu yahay, ruux la dareemaya xataa isagu maaha, marka isaga ka dhib badanba ka ajnabigee bannaanka ka imanaya wey. saasaa nabigu sallallahu calayhi wasalam uu ilaaliyey. shareecaduna ay u xaandaabtay dumarkii in waxa weeyaan lagu xadgudbo ama wax kasta oo gabadhii ku soo ridaya shabakadda xumaha islaamku waa ka fogeeyey oo waa u ka ilaaliyey. waxay tusinaysaa arrintaasi shareecadeennu inay tahay shareeco dhammaystiran, inay tahay shareeco u habboon inay markaa raacaan jamiica annaas iyo ibni aadamka dhammaantii, inay ku faylaan oo ay rumeeyaan ay qaataan
inay shay shariica waajib ku tahay ay tusinaysa maxay leeyahay waa diin dhameystiran ilaahay baa inoogu galad sheegto wuxuu yiri quraankiisa al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam diina maanta ayaan diintiini idin dhameystiray islaamnimadana waxaan raali idin ka noqday inaad diin ka dhigataan nicmadaydana korkiina waan ku taamiyeelay islaamku waa diinul kamaal waa diin dhammaystiran waa diinul raxma waa diin naxariiseed waa diin ilaalisa sharafta iyo karaamada qofka ibni aadamka waa diin aan ogolayn xadgudubka iyo tacadiga iyo qofka in lagu xadgudbo aan ogolayn tacadigaasi noocu doona ha ahdo ama mid naftiisa ku dhacaya ha noqdo ama mid maalkiisa ku dhacaya ha noqdo ama mid sharaftiisa ku dhacaya ha noqdo ama mid ubadkiisa iyo oorihiisa ku dhacaya ha noqdee islaamku tacadiga iyo xadgudubka waa uu mamnuucay waanu xarimay waxaanay arrintaasi caddayn u tahay wanaagga islaamku wanaagsan yahay aquulu maa tasmacuuna waastakfiru llah alxamdu lilaahi calaa axsaani washukru lahu calaa towfiiqi wamtinaani waashhadu an laa ilaaha ila allahu tacdiiman lishaani waashhadu anna muxammadan cabduhu wa rasuuluhu daaci ila ridwaani balaga risaalata wa adda alamaana wanasaxa alumma وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار عباد الله ولا ليال إسلام كونا قال يسقوا إلى هين السيئي ضل إسلام إلى هين قلنوا لي dowlad islaama ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey iyo madax muslimiin oo ina hoggaaminaysa bulsho muslimaa ilaahay inaga dhigay inagoo intaasoo nicmo haysana ayaa waddankeenna maalin walba waxaynu maqlaynaa xadgudub ka dhacay iyo tacaddi loo geystay haweenkeenna iyo dumarkeenna iyadoo zinadu ay mamnuuc tahay ayaa qofkii zinada laga xaaraantimeeyey wuxuu ku darsanayaa zinadii inuu jirdil iyo dhibaato kale qofkii u geysto xaraamun fawqaha xaraam xaaraan xaaraan ka sarraysa ayuu ku dhacaya waa laba dembiile qofka noocaasii sidaa daraaddeed shareecadeennu waxay inoogu soo degtay inaan isku xukunno sharciga islaamka haddii lagu xukumo ruuxii dembi iyo xadgudub gala oo sharcigu wuxuu ka yidhi lagu xukumo dunuubta iyo xadgudubka waa yaraanaysaa ama adduunyada waa laga waayay maxaa le diinteennu waa diin raxmadeed xeerar iyo qodobo hay-ada dabada ka riixayaan xuquuqda dumarkeena ilaalin mayso hay-adaha qaaqda haya inaga dhex qaylinaya iyo gaaladan hadh iyo habeen mikrofoonka sidateele xuquuq baanu ilaalinaynaa xuquuqda dumarkooday ilaashan lahayn hadday wax tarayaan soomaalidu waxay ku maamaadaa hadday riyudub leedahay dabaday ku qarin lahayd hadday cid wax u tarayaan nafaha dumarkooday badbaadin lahaayeen waxaan akhriyay qoraal ama ribood ay soo saartay hay-adda loo yaqaano ee Amnesty International ama luqada carabiga loo yaqaano munadamatu lcafwi dawli waxay taqriirkaa ku sheegtay ama ciwaankiisu ahaa awqifu lcunfa didda almar'a warxadgudubka iyo tacadiga dumarka ka joojiya 2004 bay soo saartay riboodkaas waxay sheegeen 90 daqiiqe ee kasta maraykan inuu ka dhacdo in gabadh lagu kubsado hadda waa 90 ilbiriqsi maa daqiiqo 90 ilbiriqsi ee kasta yacni waa 1 miriri oo xooga waxaa ka dhaca xadgudub dumarka lagu geysta ama gabadh baa lagu kubsadaa maraykan halkana qaaqdu ka soo hayaa wuxuu leeyahay dumarka xuquuqdooda hala siiyo maalin walba halkan inagu dhex maaraysanaya war muu ku ogaada ilaashatid kuwa iyaga shareeca ilaalisay baa nala siiyey islaam ilaaliyey buu ilaahayna siiyey oo dumar muslimaad ah oo garanaya xaqooda raggooduna waa rag muslimiin oo garanaya xuquuqday ku leeyihiin iyo xuquuqda ay isku leeyihiin iyo kuwa iyaga lagu leeyahayba marka qodobo noocaasi macnaynoo samayn mayso waxaan shacab iyo xukuumadba aan ku baraarujinayaa sharcigeenna ciziga iyo sharaftu ay ku jirto aan u noqonno isagaa aynu qaadanno oo aynu isku hogaaminno isagaa aynu isku xukunno oo aynu waxa weeyaan dadka aynu markaa ku kala saarno iyada ayaa inoogu jirtaa nololi ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab qisaasta nolol baa idinku sugan baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kii waxaday marka gacanta la gooyo kii gabadh ka sinaystay hadduu guur xalaala soo maray la rajmiyo dhagax lagu dilo
haddaa uu yahay qof dooban guur soo marinna boqol jeedo lagu dhufto nin waliba dib ayuu u joogsan lahaa waxa tacadiga ay naga yaraan lahaa walaalayaal waxa aynu isku baraarujinaynaa inaynu dhammaanteen ka howlgallo dhacdada foosha xun lee ka dhacday burco gabadha walaasheena aynu dhammaanteen wada maqallay ee dilka iyo laysugu daray xadgudubka cirdigeed iyo sharafteedina meel lagaga dhacay qudheed iyo ruuxdeedina la jaray waa arrin aad iyo aad u foolxun waana arrin nagu cusub waynu maqli jirnay bilibaxda bili tagtay geel jiro meel gabadh cidlaa ka helay meel cidlaa gabadh ka helay waa la maqli jiray laakiin weli maynaan arag gabadh la kufsado oo la dila waddankeenna waa kow waa wax nagu cusub koonfurtaynu ku maqli jirnay waddanka soomaaliya iyo koonfurtaasi waxaasi ka dhacaan laakiin soomaali waxay tidhaahdaa waxaa nabad iyo caan ahaynba waa laysqaadsiiyaa ama waa la kala qaadaa waa xanuun inoo soo gudbay laakiin waa fayras inagu cusub haddii halkaa lagu joojiyo oo kaa tusaale lagu bixiyo maanta maadaamuu naf gooyey qiraalna uu yahay oo isagu qirtay inuu dilay marag madoonna ay tahay qiraalku waa xujada ugu cad shareecada dhexdeeda qofku wuxuu naftiisa ku qiro waa xujada ugu bayaansan ama ugu cad wax kale looma doon doonayo ninkaa waa in loo qisaasaa ruuxa dumarkee muslimadda uu ku xadgudbay qisaastaasi waxay keeni doontaa inaan rag oo kasta oo hunguri ku jira iyo damac iyo xanuun uu qalbiga kaga jira inuu dib u joogsado innagaa ku kala badbaadi doona nabaddeennaa ku adkaan doonta iyo amnigeenna dowladnimadeennaa ku xoogaysan doonta dadnimadeennaa ku dhismi doonta isku duubnideenna iyo wadajirkeennaa ku noolaan doona waa xaqiiq weeye ilaahay baa inoogu naxariisan doona subxaana wa tacaala maxaa yeelay aafo iyo xanuun ayaynu ka hortagnay inu ka dagaalannay taasi waa taa walaalayaal waana baaq aad iyo aad u muhiim ah waa inaan la fudaydsanin maxaakimta iyo dadka walaalaheenna garsoorka inoo fadhiya iyo garsoorayaashuna kiiskan marka la horkeeno waa inaanay ka warwareegin ee shareecadu waxay ku xukuntay ay ka maraan si ilaahay inay u raali geliyaan bulshadoodana khayr iyo wanaag ay furo ugu noqdaan ama muftaax ay ugu noqdaan haddii kale waxay noqon doontaa waddo halaqmareen oo nin waliba waa uu isku dayi doonaa xanuunka noocaasi walaalayaal raggana waxaan leeyahay waa ragow ilaahiina ka cabsada subxaana wa tacaala dadnimadiinna iyo damiirkiina iyo markaa sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada dumarku waa hooyooyinkiin waa hablihiinnii waa walaaladiin waa kuwii idiin dhaxay iyo dumaradiinnii afarta dhinacba way idinkaga xeersan yihiin mar way ku dhashay mar way kula dhalatay marna adaa dhalay marna way ku dhaxday karaamadaraalkii u dambaysa weeye inaad ku soo hoos noqoto furaashkii iyo gogashaadii gurigaaga yaallay dhallinyarada wasaa-isha iyo miidiyaha foosha xun la daawata ama kufsiyada dunida ka dhacaya moodaysa in lagu tijaabiyo dalkoodana waxaan leeyahay ilaahiina ka boqo shareecadiina barta oo diintiina usoo noqda oo dadnimadiina ilaashada waxaana waxyaalaha inoogu wacan miidiyahan xarkaha goostay iyo waxyaalahan meeshaad furtaba naaqaawan iyo qurun uu yaallo aflaamtan khaliica ay ubadkeennu daawanayaan ayaa inoogu wacan waalidkana waxaan leeyahay guryihiinna waxay ubadkiinnu ku daawanayaan kantaroola oo ilaaliya oo ka taxadir oo ka feejignaada ubadkiinna tarbiyade iyo tarbiya saalixa oo ilaahay agtiisa aad raali ahaansho kaga heshaan rabbina idinku naxariisto risiqa iyo ubadka iyo ooriyaha ilaahay uu idinku barakeeyo subxaana wa tacaala allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wa batan allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa ya dhaljalaali waalikraam allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa waalcafaafa waalghina ya rab alcaalamiin allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhirati ya rab alcaalamiin اللهم احفظنا واحفظ بلادنا اللهم احفظنا واحفظ نساءنا ورجالنا وشبابنا وشيوخنا اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا ووزراءنا وحكومتنا وجيوشنا يا رب العالمين اللهم اجعل لهم خير وبركة اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين اللهم ألف بين قلوبنا اللهم ألف بين قلوبنا واجمع كلمتنا على الحق والهدى واحقن دماءنا واحقن دماءنا يا رب العالمين اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو بعقيدتنا أو بديننا أو بأمننا أو بقيادتنا سوءا اللهم فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين اللهم لا ترفع له راية واجعل فيه عبرة وآية يا رب العالمين اللهم يا ذا الجلال والإكرام
أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا دمقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم افتح لنا من بركات السماء وأخرج لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. وصلي اللهم على الحبيب المختار وعلى أهله وصحبته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مؤكتحي إن الصمت البلوضي أبال مرنع عجيبة أو أي معاميشيدة أغتلق شيء وحاكم إذا أبال مرنع هاس ذهب microwave tv iyo mobile dhammaan shirkada samsung ah account lacag ku jirto oo bank dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba 10 gaari oo hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha hadii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ee dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama hal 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 hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys tayo waa telesom